murashax cabdikariin macaad oo kamid ah murashaxiinta xisbiga wadani uga tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayna isku sidka yihiin murashaxa golaha deegaanka degmada Cerigabo Yaasiin Xasan Dhaayane ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay fagaaraha beerta xuriyada ee magaalada Cerigabo iyadoo taageerayaasha labada murashax ay dowlatus socod lug iyo gaadiid ah ay ku soo mareen shaariciyada magaalada Cerigabo kuwaasi oo ku labisan sawirada astaamaha murashaxiinta iyo calanka xisbiga wadani waxaana taageerayaasha labada murashax oo si weyn isku soo abaabulay tirana badnaa ay aakhirkii isugu soo biyashubteen fagaaraha beerta xuriyada ee magaalada Cerigabo oo ah halka loo asteeyay in murashaxiinta xisbiyadu ay ku soo bandhigaan ololahooda doorashada waxaana halkaasi ka hadlay labada murashax ee cabdikariin macaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayane waxayna u mahadnaqeen taageerayaashooda waxaan idin sheegayaa gobolku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba taabanaya horumarka gobolka horaha loo mariyo ta kala kaabaya waxa weeyaan doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ma aha inay horseedaan colaad iyo cadaawad hor leh waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno waxaan inay doorasho tahay oo aan lagu kala fogaan laakiin lagu kala aragti duwan yahay markay aragtidu dhammaatona dadku ay yihiin dad walaala ah oo isku mid ah oo isku degaan ah oo isku dara aniga astaanteedu waxa weeyaan waa cagaf waxay la sharaxan musharax golaha deegaanka Yaasiin Xasan Dhaayane waxaa lagu magacaabaa macalinka iyo madaniga insha Allah ballanteedu waxa weeyaan macalinka iyo madaniga haddii la yiraahdo ina codka wulidaan koob iyo soddonka iyo cagafta iyo 300 iyo 13 astaanteedu aad ku celiyo waa 313 waxay la sharaxan macaad oo madaniga ah oo ay astaantiisu tahay cagaf waxaad la beegsanaysaa koob iyo soddonka May madaniga iyo macalinka oo ay astaamahooda kala yihiin cagafta iyo nambarka 313 سعيد موسى فارح تلفزيون كبدعس مقالة Cerigabo.